ilaah in runtii cali axmed laba qof oo nolosha wax badan iskala fahmay ayaa nahay kuna tala galay in ay noloshooda ay wanaajiyaan ay ka shaqeeyaan taas waxaa qayb ka ah wada shaqaynta haddaynan is caawin nolol raaxa leh oo qabow oo degan ma ku noolaan karno marka shaqooyinka seen isku caawinaa markay ay tahay wax badan oo isagu jahar uu qabtay jirta iyo wax badan oo anigu qabto haweenka waa la wada fahmayaa shaqooyinka guriga iyo waxay qabtaan oo ilaahay u fudaydiyey oo maarata awoodooda ay leeyihiin ayaa qabta sida dabiiciga ah axmedna wixii maad aragtay culus oo dhan oo aqalkii iyo wax ka bedelkiisii iyo adeegii iyo maad aragtay wixii aniga igu culus oo dhan ayuu isaguna qabtaa annaga reyalitiga haddaan ka hadalno anigu shaqsiyan kuma badni laakiin way dhacdaa in aan maaragtay mararka qaarkood aan raashi kariyo quraac usoo dhigo maxaan ku leday gabdhahayga quraac aan sameeyey inay cunaan way jirtaa yacna wax weyn baa iska bedelay haa leannagu waxaa isbedelku wuxuu la socdaa ayaga maaha laakiin wuxuu la socdaa meesha ay ku nool yihiin qaabka ay u noolaayeen waxa ay samayn jireen shaqo walba qof walba wuxuu qaban jiray ayay ku xirnayd marka familigu ambarer qoysku soomaaliya markuu joogay waxa weeyaan wuxuu haystay gargaar yaa culays badan haweeneeda kuma dhacayn culays badanna ninka kuma dhacayn marka faamiliguna uu ballaarnaa faamili ballaaran oo cid walba ay ku jirto ayuu ahaa laakiin halkan isbedelka ugu weyn ee reerka ku dhacay waxa weeyaan labadii qof keligood bay noqdeen xaaskio ninkii iyo haweeneedii isqabay cid la joogto maleh marka labadoodii keliya ayaa isku soo baxay reerku reer ballaaran maa waa labadaa qof iyo waxay dhaleen ayay ku kooban tahay marka culayska africa haysto culayska badan ayaa yimid sidaa hiba tilmaantay weeyaan runtii ninku ma dhici jirin africa markuu joogay inuu dhulka xaaqo ama qoriga uu nadiifiyo maxaa ku dhahdaayey inuu madaqa ama maaragtay jikada uu galo inuu ilmaha maaragtay bombarka uu ka bedelo ama uu caana siiyo ma dhacaynin maxaa keenay isbedelku waa maxay waa sida hadda la tilmaamay meeshan lagu nool yahay ayaa keentay cidhiidhigaa maxaa yeelay cid ku caawinaysa oo kale oo shisheeyey oo banaankaaga imaysan jirto